وعنا ونكسن داو ديال وامر كلا مقال عصب وحاد كد داونا ورباهين تحديقا تيوب يهرك حقها حقي يقدم بي حالات حالة دا دي ايقنو شركة دولة قبل اي تيادا اي دولة دردح اي شلايك فرمي مقالة عاصمة دا اي مقدشو واي كاقيب غاليان مركي شناد افر مدحوين مامول ماذا قدوميها قبل كبنادري ماذا حينها جمهورية فدرالك الصومالية الرئيس الوزارة هي الرئيس الوزارة كحجينك أيها وره الرع على جهة هي أجندية اللي يابله أو ماذا حنا مامل قبل يتدا يسونكو قنا حسنين أو ميسك أوصوص عري ماذا حينها جمهورية فدرالك الصومالية مذا نحاسش محمود shirka golaha wadatashiga qaran ayaa furmaya iyadoo mar kale puntland ay bannaanka ka taagan tahay nidaamka xeendaabka federaalka islamarkaana ay u aragto madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisal wasaare xamse cabdibarre inay ku tunteen dastuurkii soomaali ay ku heshiisay islamarkaana iyagoo cutubyo cusub ay qorteen taasi oo ay ku qeexday puntland inay meesha ka saarayso in xitaa madaxweyne ay u aqoonsato madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo la doortay san iyo toankii mey aaukii warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan inay suuragal tahay in lagu heshiiyo in muddo kordhin kale loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada taasi oo sharci-darro ah islamarkaana la gaarsiiyo nofembar labada kunshaniy labaatanka waana qorshe uu wato madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo uu doonayo in maamul goboleedyada uu ka godo wax aan ahayn doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa la warinayaa inuu damacsan yahay muddo kordhin kale oo isaga iyo maamul goboleedyada ay isku fahmaan islamarkaana qorshaha mud muddo kordhintaasi meel marintiisa kadib ay dowlad goboleedyadu او جروبان غروبان اني قبطان دورشو ينقف اي عد اح اه او كليا او قبان دونو قد دورشو او دارمه قدها دولة دا فدرالك اي مقعابي دونتو اسلامر كانا قد قاسي وكل دونو سيدا موقع تا دانها مدحوين حاسشق محمود رئيس الوزارة حمزة عبد البر قدونك بارلمانك يقولها وزيرة دا اجندياش شركن oo aan si rasmi a loo sheegin balse madaxtooyadu ay wadato waxaa ka mid ah in la ansixiyo dhismaha guddi qaran oo qaban doona doorashooyinka dalka iyadoo la kala dirayo guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada dhinaca kale haddii aynu eegno sheekadan waxa ay tahay mid horay uu uga sii digay xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah in adduunka aysan ka dhicin in hal deegaan doorasho ay noqoto doorashada islamarkaana guddi doorasho oo heer federaal ay qaban karaan doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed taasi oo ay ku qeexayaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya hogaamiyaha xisbiga wadajir iyo dadka isaga ku aragtida ah intaasi meesha ay so, ka saareyso nidaamka federaalk ee lagu heshiiyey kaasi oo dhigaya in dowlad goboleed kasta doorashadiisa so, uu qabsanayo iyadoo dowladda soomaaliya kaalinteeda loo banaynayo islamarkaana waxaa muuqata in doorashooyinka dowlad goboleedyada ka dhacya oo dhan ay hoos imaanayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sidoo kale waxaa la, la qorsheeyey in shirkan lagu taageero dib u eegista dastuurka dalka cutubyo ka mid ah ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya meelmarin iyo in la ansixiyo qodobadii horay loogu heshiiyey ee sheegayay in la qabto doorashodadweyne islamarkaana layska ilaabo doorashadii teenrhada la, la aadayay iyo mas-uuliyiintii lacagahooda lagu dooranayay ee boqol iyo kow ergo ku xeraysanayay qol sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweynaha soomaaliya rajo badan uu ka qabo in guud ahaanba arrimahan ay u meel maraan waxaana macquul ah in villas somaaliya ay adeegsato lacago xaddaaf ah si loogu qanciyo madaxda maamul goboleedyada dhowr jeer oo hore shirar ay isugu yimaadeen madaxdan maamul goboleedyada oo afar ahaa puntland bannaanka ayey ka taagneyd dhammaanna go-aanadan kasoo baxay shirarkii hore iyo kan haatan kuwa kasoo bixi karaba waxaa la qeexayaa inaysan fuli karin sabab la xiriirta in madaxda maamul goboleedyada ay difacyo adag xirteen halka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyaguna difacyo ay xirteen lama oga sida ay suuragal unoqon doonto dalkan in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah iyadoo madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani banaanka uu taagan yahay siciid dani kaba soo tag jubbaland iyo koonfur galbeed waxay u diyaar garoobayaan doorasho qof iyo cod ah waxaana muuqata intaasi ay iyaguna haddii ay dhacdo inay qabtaan doorasho qof i cod ah ama mid si gaar ahaaneed madaxdan ay ugu soo bixi karaan ay noqon kartaa sheekada sida loo maleynayo mid ka duwan inkastoo madaxda maamul goboleedyada marka ay joogaan magaalada muqdisho weji ay ku qaabilaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya marka ay kasoo tagaan muqdishona ay danahooda gaarka qabsadaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ku adkeysanaya in dalkan uu doonayo in taariikh uu ku yeesho islamarkaana uu ka gudbiyo nidaamka afar dhibishan iyo hanaanka wax loogu doorto madaxda dalka xildhibaanada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ah in tindhada la aado kadibna tindhadaasi saacado badan la fadhiyo oo lagu doorto madaxweyne guddoon baarlamaan xildhibaanaduna ay aadaan deegaan doorashadooda oo min boqol iyo ko oday ama ergooyin ay ku xariistaan qol kadibna ergooyinkaasi lacago la siiyo oo ay u codeeyaan qofka ugu lacagta badan sida dhowr jeer oo horeba dhacday sida muuqata qaar badan oo kamid a bulshada soomaaliyeed ee rayidka ah ayaa walaac ka muujinaya go-aanada ay qaadanayaan madaxda waxayna sheegayaan in bulshadii rayidka ahayd ee doorashada iyagoo ka qeybgeli lahaa wax kaalin ah aan laga siinin madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa wax aan ahayn doorasho qof io cod ah in soomaaliya xilligan aysan ka dhici karin isaga oo dhowr jeer oo hore madaxda maamul goboleedyada ka dalbaday in xaaladda la qaboujiyo islamarkaana wax doorasho aysan dhicin haddii shirkan uu soo dhammaado isfahamna laga gaaro ma waxaa baaqan doona qorshaha geediga ee ay diyaarsadeen axmed madoobe iyo weliba cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ee la xiriira in doorashooyin ay qabsadaan kadibna ay soo bixi doonaan taariikhda siyaasada soomaaliya waxaa loo soo joogay iyadoo madaxda maamul goboleedyada loo diidan yahay muddo kordhin oo la leeyahay doorashada wakhtigeeda ku qabta maantase waxay soomaali oo dhan markhaati ka tahay in xaaladdu ay kusoo biyeshubatay iyada oo la leeyahay waa inaad wax doorasho ah qabanina oo aad dib u dhigtaan doorashooyinkiina haddii aada dooneysaan in dalkan horumar uu gaaro waa in labada kun shan iyo labaatanka nofembar wixii ka dambeeyaan isku imaanaa intaa wixii ka dambeeyana sharci daro ku jooga xubno badan oo mucaaradka dowladda federaalk soomaaliya ka tirsan ayaa ku qeexaya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud in dastuurka uu ku tumanayo isla markaana hogaamiyaal si sharci darro ah kuraasta ku jooga kordhinin isla markaana go-aan kasta oo masiiri ah oo ay gaaraan hogaamiyyaal kuraasta ku jooga sifo sharci darro ah in waxba aysan usoo kordhinin guud ahaanbaqeybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed iyadoo madaxweynaha soomaaliya ay ka dalbanayaan in si deg deg ah arintan uu wax uga bedelo islamarkaana uu qaato go-aano masiiri ah oo la xiriira in doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkaba laga shaqeeyo in waqtigooda ay ku dhacaan shaki badan ayaa jira oo la xiriira in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uusan meelna u socon shan iyo tobanka may labada kun lix yo labaatanka islamarkaana tani ay hordhac u tahay muddokorrinta uu siinayo madaxda maamul goboleedyada in isaguna dib uu ka heli doono oo labada kunli labaatanka aysan jirin hubanti buuxda oo dhihi karta madaxweyne xasan sheekh maxamuud doorasho qof i coda ayuu qabanayaa ama waxa uu aadayaa teendhada inkastoo teendho aanba la maqashiin karin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud sidoo kale shirkan waxa uu ku soo beegmay xilli xaalad adag dalkan uu wajahayo isla markaana itiobiya ay doonayso inay qaadato qayb badan oo dhulkeena ka mid a iyo baddeena islamarkaana ajendayaasha ilaayi haatan la ogsoon yahay ee madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe laguma xusin arinta etoobiya iyo sida laga yeelayo inkastoo madaxda maamul goboleedyada intooda badan ay wada shaqeyn lo leeyihiin dowlada etoobiya ayna fagaarta ka yihiin in wax wada shaqeyn ay la yeeshaan dowladda masar oo kamid a dowladaha haatan sida weyn u quudareynaya in kaalin weyn ay ku yeeshaan amniga soomaaliya toban kun oo askarina dhowaan usoo diri doonta jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maraakiib iyo diyaarado hubsidana dhowaan kasoo dejisay magaalada caasimada ah ee muqdisho xaaladda waa ay adag tahay shirkan maalinkiisii labaad ayuu geli doonaa ajendayaasha ugu waaweynna maanta ayaa la gorfeyn doonaa daqiiqad daqiiqad saacad saacaad waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogaha kusoo kororta shirka ka socda magaalada muqdisho ee n c c ee dowlad goboleedyada iyo dowlada dhexe ee soomaaliya muuqaalkan lasii wadaaga asxaabtaada kale hhaddii aadameysatay muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad e subscribe dhahdo youtubekeena sidoo kalena aada like, lyke iyo follow dhahdo boga aynu ku leenahay facebooka ee hirka xogaha maadsanideen